السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقد بدورك جنالك وفوضو قوة وينو هلكن دي فوقو سوقود بين دونانا داود يلوحا كم بدا قد ديگة دورشوين كهير فدرال او بلاباي حرينتا ارقادا مركاسي سو دورانا يساح اللي باندادا قولها شعبك وحان دي سوقود بين دونا حق مهيمة او كوسابسن امركا وحيابا حلقان اي ودان قد ديگة دورشوين كهيز الوزارة روبلي او كبية دي دلب حساسيا oo uga yimid dhinaca madaxweynaha mudaxiladkiisu dhamaaday waxaan idin soo gudbin doonaa xog muhiim ah oo xilligan marka aynu ka helino Roble oo ka biyad diiday kulan uu ka dalbaday madaxweynaha mudaxiladka uu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Villa Soomaaliya oo xilligan wada dalabkii ugu dambeeyay ay ku doonayso in kiiska igraan tahliil xilligan lagu baabi'iyo haddaba maxay xilligan qoyska igraan tahliil marka la doonayaan inay soo bandhigaan xogtii ugu cusleed ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa qodobadaas iyo weliba waxyaabaha xilligan aynu ka helino dhinaca ahlu sunna iyo ciidamo markaasi hareereeyey guriga sheekh shaakir oo dowladda ka socda ayaynu eegi doonaa daawadayaal waxyaabahaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordhay ayaad warka jenaalka u daawan doontaan fadlan daawada haddii ay tahay markii kugu horreysay aad jenaalkan soo booqataan naga ilaawin subscribe share like gambaleelka furo si aad u rukumati jenaalka waa tahay isku soo noqod wanaagsan daawadayaal haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka jenaalka maanta waxa uu yahay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa bilaabay xareynta ergada soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbe soomaaliya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa waxa uu markaa xilligan sheegay in ay bilaabeen xareynta odayaasha dhaqanka ee markaa ergada soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee ku matala deegaanada koonfur galbe soomaaliya maamulka koonfur galbe soomaaliya ayaa xilligan waxa uu wadaa dadaallo markaasi uu ku noqonayo maamulkii ugu horreeyay ee bilaabo doorashooyinka golaha shacabka waxaana ilaa iyo hadda madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen uu wadaa xilligan qorshayaal ka dhanahi xubno siyaasiyiin muhiim ahi oo uu kuraastooda xilligan doonayo inuu markaa duudsiiyo oo uu markaa dad wejiyo cusub oo markaa uu ku fariisiiyo xogta ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaamaysaa in qorshahaasi uu ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya taas oo markaa ra-iisul wasaare Roble xilligan il gaar ah uu ku hayo guddiga ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sheegeen in xilligan waqti aanu lahaynin ra-iisul wasaaruhuna uu ku amray in ay markaasi soo dedejiyaan xubnaha markaasi ee xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya marka loo eego arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay markaasi marayaan meel dhexo oo markaa ahi in guud ahaanba marka lasoo afjaro doorashada guud ee markaa Soomaaliya iyadoo markaa sanadihii dambe aynu kasoo gudubnay ee jirtay isqabqabsi taa oo wixii ka dambeeyay ra-iisul wasaare Roble marka uu la wareegay hoggaanka doorashooyinka iyo amnigeedaba xilligan ay si dardar leh ku socdaan maadaama isu soo dhowaanshaha dhinacyada dowlad goboleedyada ay si weyna markaa u caawisay ra-iisul wasaare Roble xubnaha xilligan guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ayaa iyagu markaasi waxa ay bilaabeen diiwaangelinta xubnaha ergada markaasi soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ahi marka laga tago doorashooyinka golaha shacabka waxa ay markaa midda aqalka sare kaga duwan tahay in beel walba iyadu markaasi ay u madax bannaan tahay halka doorashooyinka aqalka sare xubnahooduna ay ku yimaadaan soo xulashada madaxda dowlad goboleedyada dalka marka loo fiiriyo isqabqabsigii ka tagnaa dhinaca doorashooyinka aqalka sare waxaa markaa xilligan dad badan ay sheegeen oo ay ku sifeeyeen inay kasii daran tahay midda xilligan ee golaha shacabka oo inta badan iyada u badan in abeeluhu ay ka cawdaan faragelin iyo weliba dhinacyada dowlad goboleedyada dalka marka aynu isbarbardhig ku sameyno doorashooyinkii 2016 iyo weliba midda haatan la dooranayo keliya waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waa goobta lagu dooranayo oo xilligan dowlad goboleedkiiba laba magaalo ah iyo weliba tirada ergada halka tii 2016 ay ahayd 51 tanna haatan ay markaa dooranayaan 101 sida dhinacyada markaa golaha wadatashiga qaran ay horay ugu heshiiyeen iyada oo markaa la sii tixraacayo heshiiskii 17 Sebtembar ee madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada ay wada saxeedeen guud ahaanba xilligan dowlad goboleedyada dalka kale ayaynu sida aan xoguhu ku helayno waxa iyaguna markaasi wadaan diyaar garow ballaaran oo ku aadan qaabka xilligan markaasi ay u dhacayso doorashooyinka xubnaha golaha shacabka oo iyagu xilligan la doonayo inay si dardar leh ku bilowdaan
ما دام أمرك سيقود وكسب حي حفيزك رئيس الوزراء روبلي مركنا هدي أنه في رئيس الوزراء الصومالي إنجنير محمد حسين روبلي أي وحى ومركا كبير جديد دلب حساسي أهي أوجي من دين عفيل الصومالي كاس وأحمد حينها مدحليت كوكر ما دي محمد عبد الله فرماجو حال كفرماجو أي حل جن مركا لصورنا يا إنه كحن يهي كدي مركي وفي جي إن رئيس الوزراء هو نقد دون ميد مركاسي إسقو وحق ليا arrimaha doorashooyinka ee dalka xubno badan oo marka ka mid yahay xilliban Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kale dad oo marka ka ag dhow raisul wasaaraha oo marka ka mid yahay wasiirka waxbarashada engineer Abdullah Abukar Arab ayuu marka la xiriiray farmaajo kuwaas oo iyaguna marka kulan gaar ah la yeeshay raisul wasaara Roble balse dalabkaasi xasaasiga ee kulanka gaarka ah ee farmaajo oo raisul wasaaruhu marka ka biyadiiday wali waxa marka xilligan taagan khilaafka u dhaxeeya madaxweyne farmaajo iyo waliba raisul wasaare Roble kaas oo ka dhashay kiiska igraan tahliil oo ilaa iyo hadda marka xusul doob ugu jiro farmaajo sidii uu marka xilligan kiiskaasi dhinac marka ugu xaglin lahaa maadaama kiiska uu lugaha la galay Fahad Yasiin iyo waliba saraakiil hoose oo isagu marka kaga hooseysay shaqada nabasugida xilligii uu marka agaasimaha ka ahaa hase yeeshee raisul wasaare Roble oo isagu marka ka duulayo ballanqaad uu hore u sameeyay in ikraan tahliil iyo qoyskeeda ay cadaalad marka heli doonaan ayaa xilligan waxa uu markaasi wadaa loolan uu marka kaga biyadiidayo qorshayaal walba oo kaga yimaada dhanka Villa Somalia marka aynu eegno Villa Somalia dhankeeda waxaa markaasi laga soo warinayaa inay iyadu markaasi doonayso inay kulan gaar ah la qaadato hooyada dhashay ikraan tahliil taasoo iyaduna marka la rumaysan yahay inay si toos ah xilligan ugu xiran tahay xafiiska raisul wasaare Roble balse qorshaha kulanka Roble marka laga diiday dhinacyada Villa Somalia waxa ay bilaabeen inay xiriir toos ah la sameeyaan qoyska ikraan tahliil maadaama xilligan marka ay iyagu u arkeen in arrinta kaliya raisul wasaaruhu uu ka disan yahay ay tahay kiiska ikraan balse raisul wasaaruhu uu doonayo in kiiskaasi loo madax bannaaneeyo hay'adaha cadaaladda gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo iyadu marka laga hor istaagay inay baaritaan dhab ah ku sameyso xarunta hay'adda nabasugida iyo sirdoonka qaranka ee hore ugu shaqeynayay Fahad Yasiin Xaaji Daahir xogaha xilligan la helayo ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahi in guud ahaanba dhinacyada marka xilligan Villa Somalia iyo waliba xafiiska raisul wasaaraha midba midka kale uusan war u hayn qorshayaasha uu wado marka loo fiiriyo raisul wasaaraha ayaa inta badan la soo warinayaa inuu ku saxan yahay tallaabooyinka xilligan uu qaadayo dhinacyo badan oo muhiim u ahi hase yeeshee xogaha aynu helino ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba dhinacyo badan xilligan raisul wasaaruhu marka laga tago uu ka biyadiiday qorshahaasi iyaguna ay marka kula noqdeen madaxweynaha mudaxleedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka la fiiriyo kiiska ikraan oo ilaa iyo hadda aan markaasi cadaalad helin nolol iyo geerina aan lagu hayn horeyna nabasugida ay u shaacisay inay dishay kooxda Al-Shabaab iyaguna marka maalin kadib iska baryeelay ayaa ilaa iyo haatan madaxtooyadu waxa ay markaa horey uga codsaday Fahad Yasiin in shirka golaha amniga qaran uu ku shaacin doono xogta kiiska ikraan tahliil balse ilaa iyo hadda uu ka dhaqaaqi la'yahay dhanka Villa Somalia oo iyadu xaalka ku xun warar xog ogaal ah oo dhahanba ay ka biyadiideen dalabyada xasaasiga uga yimaanaya dhinaca Villa Somalia gaar ahaan xafiiska madaxweynaha mudaxleedka uu ka dhammaaday ugu dambeyntiina daawadayaal marka aynu fiirino xilligan waxyaabaha aanu ka helino dhinaca deegaanada Galmudug waxaa la soo warinayaa in hoyga uu ka degan yahay magaalada Guurceel Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan xilligan ay hareereeyeen ciidamo badan oo marka ka tirsan kuwa marka dowladda Soomaaliya iyo waliba kuwa dowlad goboleedka ee Galmudug magaalada Guurceel iyo waliba ee gobolka Galgaduud ka tirsan waxaa laga dareemayaa cabsi dagaal oo ah inuu dhexmaro ciidamada kooxda Ahlusunna ee magaaladaasi hadda maamusha iyo ciidamada maamulka Galmudug oo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaar badan oo marka ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Guurceel ayaa halkaas isaga barakacay tan ilaa iyo waliba shalay barakacna uu xilligan ka soconayo magaalada iyaga oo ka cabsi qaba in korkooda lagu dagaalamo waxa ayna shacabka hadda markaa ku dhibaataysan yihiin deegaano duleedka ka ah oo magaalada ku yaalla oo ay ku barakaceen odayaasha dhaqanka beesha marka habar eji ee deegaanada magaaladaasi ee Guurceel
oo kula laqaatay hogamiyaha ahlu sunna sheekh maxamed shaakir cali xasan waxa ay ka codsadeen in ciidamada ahlu sunna wal jamaaca laga saaro magaalada si looga baaqsado dagaal inuu ka dhaco hase yeeshee marka aynu fiirino xilligan hoyga uu ka degan yahay magaalada guurcayl waxaa la soo warinayaa in kulamo ka soconaya saacadihii aynu ka soo gudubnay hoyga sheekh maxamed shaakir lagu kala tegay taasoo inta badan xilligan dhinacyo badan ay ku sifeeyeen in xilligan sheekhu uu ka biya diidsan yahay aragtida shacabka ka imaanayso gaar ahaan in marka magaalada laga saaro ciidamada wadaadada ahlu sunna waljamaaca balse xogta aynu helino ayaa xilligan waxa ay tilmaamaysaa in qoorqoor uu xilligan waddo kale adeegsanayo taas oo ah marka inuu kala furfuris ku bilaabay saraakiisha hogaaminaysa ahlu sunna waljamaaca qayb badan oo ka midana xilligan lacago la siiyey si ay marka u kala dhantaalaan awoodda wadaadada ahlu sunna waljamaaca wixii laga bilaabo saacadan annaga faraheenna kuma jirto wax dhanna gadaal waa isu dhignay waa xeelihaynay warbalkubsina waa islahayn sheekh maxamed shaakir ninkii la yidhaahdo wadaadka ikhyaar badan annaga oo afka curadka cayr ku hadlaynaan u tagnay ikhyaartii guurceelna ah qayb ka ah maanta kabacdiina in laisisaaraado looma baahna waraan rumahaynuna waxaa la yidhi rasiya u dambeyd isisaaraan lama rabo sheekh maxamed shaakir cali xasan annagoo xibno badana ahna cidda curadka u ah haddii cayr la yidhaa kuna hadlayna af curad keliya aanaan ku hadlayna aan ku hadlayna af guud ee cayr af guud ee guurceel af guud ee naxariiseed aan u tagnay abaaraha ay shantii saac tahay juhdi badanaan ku bixinay waa isku daahnay waa isku celcelinay maqsuudka aan ugu tagna wuxuu ahaa ma xasta meesha taalka kor qaad culayska iyo ciidanka meel kale tag nooma suuragelin aqbal kama sidno mar haddaanaan aqbal ka sidin shiiqa waxaan u sheegaynaa waxaan sheegaynaa wuxuuna yidhi inay yihiin haddana ay dowladdu leedahay ee dalku leeyahay dowlad la yidhaah galmudug galmudugna waxaan u sheegaynaa ergadaas inaanaan ku guulaysan dalkana ayaga abnigiisa ay ka saaxil ka saaran yahay wixii laga bilaabo saacaddan annaga faraheenna kuma jirto wax dhanna gadaal waa isu dhignay waa xeelihaynay warbalkubsina waa islahayn waa ku guulaysan doontaan waa islahayn warka aan geynay mid la diidi doono noolama ekayn waxa uu noqday mid aan la aqbalin oo u noqday hadda shiiqana waxausan noo sheegin kama aanaa sheegin kudana aanaa guulaysan dalku inuu dowlad leeyahana waa u sheegnay dowladdii galmudugna waxaan u sheegaynaa dalka ayagaa xil ka saaran yahay ayagaa xil ka saaran yahay ayagaa xil ka saaran yahay waxaa maanta sidaba odayaashii hore uga warrameen aan la kulannay abaarashantii saac sheekh maxamed shaakir cali xasan waxaan xeerinaynay sidiiba arrinka guurceel u dhacay inaan la kulannay ahayd ilaahay maanta uu qadaray maanta oo ay tahay taariikhdu bishii tobnaad 14 ee Oktoobar 2021 inaan la kulannaha ilaahay baa noo sahlo noo fududeeyo waa la kulannay kulanka bacdii arrintii aanugu tagnay waxay ahayd sida odayaashii horeba u sheegeen magaalada guurceel oon dagaal mudnayn habadna aan mudnayn maatada iyo caruurta iyo dadka yaalla ama hantida taalla in la badbaadsho colka yimid laga dul qaado wadaadku ciidankiisa ka baxsho meel ka madax bannaan tago waddankuna dowladda uu leeyahay ee dowladda ay magaalada timaado wada hadalna ka dambeeyo waa suurageli weysay sheekha waa ka suurageli weysay waxaan isleeyahay soomaalida waxay tiraa geedka wixii aad gogosha ku hilmaanto geedka oo hadalka geedka aad ku hilmaanto gogoshay kugula soo dhacaan waxaa laga yaabaa ilaahay waa qafuuru raxiim ee wixii annagu aan ugu tagnay inay mataqaanaa isbeddel qusaynaya inuu ku yimaado waxaan leeyahay weli waxaan leenahay xabadda guurceel
wax dib yar maaha wax amaan laga qaadana maaha wax sharaf ku kuluma waaye waxaan leenahay waaga sidiba aan u niri ka daaya ciidanka ka dulqaad magaalada meel ka baxsan tag dadka u tur waxa ma taqaanaa meesha ka jira waad ogtahay mar labaad aan hadana u celinayna sida aqyaartii igu horeysay ay sheegtay magaaladan Gurceel waa magaalo dad marasa iyo waayeelada iyo caruuraha iyo lagu nool yahay duulaanba lagu yimid nabad laguma imaan waa la wada ogyahay war la qabaa xiise ma leh nimankii hoggaanka duulaankaas u ahaa oo Sheekh Maxamed inay ka qaadaan ciidanka dhexdiisa iyo ufaysyada ku wareegsan iyo inay ka bixiyaan bannaanka tagaan dhulkaanu ilaa jiirta qabnood waxay ahaa jireen mudug intaan galgudiid la samayn reer mudugga waxaa la jiri jiray meel ilaa kala reebta oo haddii la dagaalama bannaanka laysla tagaayo qolana waa adkaataa qolana laxda baqtiga hajiidaa la yiri hadduu dagaalmo hore yahay rag baa dhulka dowlad ka ah inaanay ka aalaynsa saankeed baa muuqda bannaanka in la isla tago haddii kale anagu waxaan bixiyelinaynaba hadduu naga aqbalo wadaadku inuu maxaa tiraadaayo amba dagaalba dhicino meel laysla garto macquula hadduu tago wixii doodahu uu qabo wixii meel mar ah dhanka kalena intay guddi iyo dad u hadla laysula baxo ciddii wax ka maqan yihiin ay halkaas maxaa tiraadaayo lagu kala garqaato nooma muuqato arrinkaasi mana suuro gelin anigu ma rabo inaan hadda media ku soo noqnoqdo in badan baan ka maqnaa galmudug 12 qabiil oo Soomaaliyeed baa ku midaysan 12 qabiil bay dadka halkan degay dadka shidada wadaa qayb ka yihiin 12kii kale waxaan ka maqnayno ka maqan ma garan karno beesha curadka cayr maanta oo taariikhdu ay ahayd 14kii bisha tobnaad maalin khamiisana ay ahayd 5:00 waxaan la kulannay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaan ugu tagnay waxay ahayd oo qasadkanagu ahaa badbaadada Gurceel maatada Gurceel taala iyo maalka yaala in xabad laga badbaadiyo ayaan ugu tagnay waxaanu ka codsanay inuu magaalada ka baxo meel magaalada ka baxsan uu tago annaguna markaas aan raadinno inaan lagu soo duulin wada hadalna furmo dhinaca kale aan ka raadinno intaas aan u sheegnay oo ka codsanay arrinka asaga ah wax badan ayaa waqti badan baan qaatay arrinkaas u qaatay dood aad u fog oo aad u kulul baan dhaxmartay arrinkaas uu isuma kaana qaban Sheekhu hadalkiisii wuxuu ku soo qatimay geedi ma jiro geedi Gurceel ma jiro macnaha ka guuri maayo ayuu ku soo qatimay intaas markay dhacday annaga waxaad ogtihiin muddo 2 toddobaad ka badan uu hadda Sheekhu joogaa qiyaasta iyo ciidamadiisu kuma aynaan degdegin saxaafad kama aanan hadlin waxaan xeerinaynaa waxay ahayd haddii curadnimadu waxay u baahan tahay miisaan waxay u baahan tahay meel ku habboon inay ka soo dhacdo markii aanu ogaanay in maaragtay magaaladii laga qodayo difaac dadkii maatada ahay oo meesha joogayna in gabaad laga dhigto la rabo ayaan maaragtay ku qasbanaanay inaan Sheekha u tagno codsigaas aan horey u soo sheegan u geynay
كما أن قوليسن شيخ هذا الكيسي وحكوس وغتما قيد مجره سيدا درادت أنا وقو أنك أنغاد النوحي هاي مركز مرهدان لحب شعلا قرعي الكرين مرهدان لحب شعلا ما تدتال أيسن كرين مرهدين مالك يالا أو ماركت ميلو البشدال كو ماركت توكان والبشدال كوريا لو أن لغو بغيلين وأن لحب شعلا دا قرعي الويني وحان وقو أن سرني دلك الدولة بولي هاي أبنغان الدولة دا كمسولة gudahan daawada leen ka soo yeen ku soo doodayna warkaad ka daawanaysa fadlan daawada hadii ay tahay markii ku goreysay aad janaalkan soo booqataan naga ilaaw in subscribe share like gambaleelka furo nagu maasantiin daawashada wararka iyo xogaha inuu halkan soo gelinayo tan iyo kulankayga dambe nabadgelyo amaana allah